gudoomiyaha gobolka Tudheer Maxamed Diri Yaxay Dalchiriyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Tudheer Maxamed Faarax Nuur oo warbaahinta si wada jira ugula hadlayay hoyga uu ka degan yahay Badhasaabka gobolka Tudheer magaalada Burco ayaa waxay awaamir ka soo saareen gaadiidka loo yaqaano tigaha bajaajka. Habeenadan magaalada waxaa 12 markay dhaafto awaamir ka soo baxday guddiga nabadgelyada fuliyay taliyaha qaybta booliisku ah in tiguhu aanay shaqaynin 12 wixii ka dambeeya. Waxaan nimanka tiglayaasha ama mulkiilayaasha ah ama ah ma taqaanaa in darawallada inay u turaan dadkooda, inay u turaan hablahooda yaryar, inay u turaan ma taqaanaa mukhaadaraadkay wax xun ay ku qaadayaan, inay u turaan wax calooshooda gelinaya inay xalaal tahay inay xaaraan tahay, inay u turaan magaaladooda iyo gobolkooda, inay u turaan booliiska la shaqaynaya nabadgelyadooda ilaalinaya. Waayo may shaqaysteen haddaan nabadgelyo jirin, may ganacsateen haddaan nabadgelyo jirin, may wateen baabuurta ay wateen haddaan nabadgelyo jirin. Inay ayaga haddana ayagoo ku shaqaysanaya nabadgelyadii inay dumiyaan waanu ka soo horjeednaa. Waxa weeyaan waxaanu ayidnay in 12 saacadood markay tahay ee habeenkii tigtii soconaysa la ganaaxi maayo, lacag saari mayno, 7 casha la dhigaya. Hadday marka labaad la qabto 15 casha la dhigaya, haddii mar saddexaad la qabto bil baa la haynaya oo aanu shaqo tegin. Nin walooba sidaa ku ogow hadhowto idinkoo odayaal wata, idinkoo cuqaal wata, idinkoo salaadin wata, ha odhanina noo sii daaya. Imikaba Nuur Naxariw lagu sheeg dhegta ku rido ayaan leenahay. Waxa weeyaan kii caadaysta noqdana marka dambe aan dhigayna. Waxaa jira qaar bilaa nambara oo nambara qaadan oo inta laga iibsado nin halkan keena bahalsha iyadoo furfuran marka dambena saas oo ku gala. Mulkiilayaasha keena tigaha annaka u yeedhi doona waxaanu leenahay ma iibin kartaan ayagoo warqad wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka aan warqad inanka idinka iibsanaya ka soo qaadan oo aan gaadhigii tigti nambar loo samaynin ma iibin kartaan. Waayo haddii ay iibisaan ninka ka iibi kaasaa dambiilaha oo u qariyay ninkaasu markuu bilaa nambar qof ku jiro, markuu bilaa nambar khamri ku qaado, markuu bilaa nambar ma taqaanaa inan lagu aftuubay lagu soo kufsado waxaa ka mas-uula ninka hantiilaha ee iibiyey tigta bilaa nambarka. Aad iyo aad baan ugu adkaynaynaa qolyaha soo dejiya baalaha ayagoo furfuran inaanay ku wareejinin ilaa ay dowladdu loo gaato wasaaradda gaadiidku nambar u samayso. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Tudheer Maxamed Diri Yaxay Dalchir waxa uu ka hadlay lacag faaliso oo soo gashay magaalada Burco. Waxaanu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii ay ku qabtaan lacagta faalisada ah ee magaalada soo gelisay. Waxaa inagu soo kordhay lacag foojariya oo sida gudoomiyaha bangiga Somalilan Cali Baqdaadi sheegay $50,000 ah oo nambar 8 dusha ku leh oo 2013-kii ah. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa ayagoo hantidooda ilaashanaya lacagta museefka ama foojariga ah inay iska ilaaliyaan inaan awaamirta laga soo saaray in kotoka laakiin inta mishiinna loo heliyo lagu baaro inaan la qaadan ayna saasi leeg loo mataqaanaa loo dhigo. Waxa aan lagu soo duulay waa dhaqaalaha yar ee inagu dhex wareegaya si nabadgelyada inagu dhex wareegaya. Waxa la duminaya waa dhaqaalihiina yar ee jamhuuriyaddu ay ku shaqaynaysay dadweynahoodu. Waxa lagu soo duulay waxa weeyaan mataqaanaa macaashadeenu si mataqaan sixir barar ugu dhaco oo lacagtee aynu haysan ee caadiga ahaydna lacag masiifi lagu bedelo. Marka annaka iyo mataqaana guddi nabadgelyahan waxaanu go-aan ka soo saaray annagoo ka duulayna baaqi gudoomiyaha bankiga Somalilan iyo madaxda qaranka in mataqaana lacagta la iska ilaaliyo. Qofkii arka ka shakiyaana aanu qofka sii dayna ciidamada nabadgelyada iyo booliiska uu soo gaarsiiyo dadweynuhuna ay wada feejignaadaan oo iska ilaaliyaan oo ka digtoonaadaan ayaan intaa halkaa ka odhanaynaa. Cabdiqani Baafe, Telefishinka Star TV, magaalada Burco.